السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت أيام القهالة نطاونا إساي ميل كستي وآت شوكتان وحالة سوق علي أمين ثيان ودين سوق دمين شري برنامج كيني نقايسيقا وراركا تطباتكا وانو آلا وكو سوق عدنو قدبادا وقوة وين وراركي ودنكا تطباتكا سيكراعي سيدا أنو رسعنو تطباتكي دويتو هرانتي سي وحاوتنكا كراعي مصيبو balaran oo heer qarana roobab duufaano iyo dabaylo wata ayaa ka daay dhulka ku teesan xeebaha Somaliland gaar ahaan dhulka dhinaca galbeed oo khasaaraha ugu weyn markaas uu soo gaaray amurtaasi ayaa waxaanu kala sheekaysanaynaa oo la gorfaynaynaa Faisal Ali Sheikh oo ah gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka qaranka iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland Faisal ku soo dhow barnaamijka waad mahadsantahay maxamed sida aanu la soconno waxa todobaadkan horeyntiisii wadanka ka dhacay duufaano iyo dabaylo ay keeneen roobab badan oo ka dhacay Soomaaliland gaar ahaan dhulka xeebaha ah galbeedka ugu sii badnaadaani bal waxaad ka mid ahayd dadkii ku hawlanaa gurmadkii arintaasi tagay goobta dibadda ka toonay gurmadka bal ka waran khasaaraha inta uu leegyahay naf iyo maalba ama dad iyo dunyaba bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baad runtii u mahadsantahay maxamed baashe runtii dhibaatadan ahay duufaankan roobabkan duufaanka watay ee toddobaadkii hore runtii ka daay xeebaha Somaliland waxa ay runtii ku teedsanaayeen xeebaha Minlow iyo Cado ilaa iyo Laasqoray deegaankaas oo dhan midba si ay u gaadhayba runtii waa ay gaadhay waxana lagu qiyaasaa marka laga hadlayo duufaan ama dhul gariir kolka laga hadlayo saddex qodob miisaanka la saara ka koowaad waxa weeye dhulka iyo dadka uu saameeyay tirada ay leedahay iyo deegaanada uu saameeyay inta ay leegtahay qodobka labaadna waxa weeyaan muxuu ahaa xuduudda ama xoogga uu leeyahay duufaantaasi ama dabaylahaasi ay wataan ta saddexaadna waxa weeyaan ee lagu qiyaasaa miqyaaska lagu sameeyo waxa weeye waqtiga uu socday oo runtii dee muddo dheer intaba ay ahayd kolkeenu ka soo qaadano dhinaca deegaanada uu saameeyay runtii waa xeebta Soomaaliland oo dhan ku dheeraran dhul aad iyo aad u ballaaran buu runtii saameeyey xuduuddiisuna runtii xoog bay ahayd oo aad buu argagax badan iyo dhibaatoba iyo khasaaraba runtii naf iyo maalba ayuu geystay waqtigana muddo saddex maalmood ka badan ayuu runtii meelahaasi kala duwan ayuu runtii u socday ilaa afar maalmood ku dhow marka runtii khasaare aad iyo aad u ballaaran ayuu geystay oo naf iyo maalba leh sida la qiyaasayo ama wararka dee muhiimkii ay xaqiiqadu ay sheegayaan dadka dhintay tiradooda waxa ay ku dhow yihiin ilaa 50 qof guud ahaan Soomaaliland dadkii dadkaasi ay qaadeen qaar meydkooda la helay iyo qaar meydkooda runtii la waayay ilaa 50 qof ayaa lagu qiyaasayaa xoolaha deegaanada ay duufaantu ka dhacday iyadoo ay u kala badnaayeen deegaanada ay u kala xoog roonaayeen waxaa lagu qiyaasay boqolkiiba 80 inuu xoolihii dadkii xoolo dhaqatada ahaa uu ay xoolahoodii runtii ay dhinteen in badan iyadoo marka horeba abaaro ay waxyeelo weyn runtii ay u geysteen oo deegaanadii ugu abaaraha kululaa ay ka mid ahayd oo meelaha qaar aan 4 sano 3 sano aan roob runtii aan ku helin waxa kale oo khasaare ballaaran geystay oo u geystay dhinaca beeraha dhulal fara badan oo runtii wax soo saarka oo weliba biyo lahaa beero biyo leh ayuu runtii la simay doox oo aanad maanta kala garanayn beerihii muddada dheer lagu tabcayay iyo ceelashoodii iyo mishiinadii saarnaa iyo wixoodii oo dhan runtii uu baabiyey waxa kaloo runtii oo uu dhibaato weyn runtii uu geystay dhismayaashii dadku ay gelayeen ama ha jilicsanaado ama ha adkaado dhismayaal adag ka ahaadaan intaba runtii khasaare aad iyo aad u ballaaran ayuu gaarsiiyey haloo ka ahaa kala badnaadaan deegaanmadii sidoo kale wadooyinkii iyagana dhibaatooyin fara badan ayuu gaarsiiyey iyo isgaarsiintii oo meelaha qaar runtii uu jaray
oo meel alle meel wax loo mariyo xataa taakulaymihii runtii la waayey marka meelaha kale khasaaraha u geystay xoog gale waxaa ka mid ah iskuulladii baa ka mid ahaa iskuulladii meelo fara badan buu dumiyey jiingada ka qaaday qaybo ka mida dumiyey MCH-yadii deegaanadaas aan ka hadlayno runtii khasaare weyn bay u geystay ceelashii xanaanadii caruurta MCH-yadii ceelashii biyaha iyagana runtii khasaare weyn qaarkood sistemkii buu baabiyey qaarkoodna godkii buu aasay qaarkoodna dee maba shaqaynayaanba marka runtii kolka aad eegto waxaad moodaa inuu ahaa duufaanadii inoogu ballaadhnaa inta aynu taariikhda ku hayno ee Somaliland way uma samaysnin ba aafooyinka ama dhibaatooyinka duufaanka ama dhulgariirta ilaahay baa inaga fududeeyey dad u diyaarsanna runtii ma wada nihin oo diyaargarowgeennu aada buu hoosay waayo aqoon badan ba uma lihin oo xalaga yaaba inaanu dadkuna aanay anay wax badan ka aqoonin inaanay de horena u aragba waana duufaantii u horreysay ugu ballaadhnayd runtii deegaankeena meel meel baa laga yaabaa roobab dabay la wataa inay ka dhici jireen oo area ay xoolo ama dad wax ku yeeli jireen ama dhismayaal laakiin tucaamaho inta leeg waa runtii tii u horreysay baan odhan karnaa marka runtii aada iyo aada bay u saamaysay waxyaabo fara badan oo khasaare naf iyo maalbanan runtii wayna gaarsay waa tahay inagoo kusoo noqon doonaa meelaha ugu daran iyo say wax uga dhaceen maalmo ka hor intii aanay duufaantani iyo roobabkan iswataa aanay dhicin waxa aad soo saarteen digniin xafiiskiina u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranku waxaad soo saarteen digniin aad dadka ugu sheegaysaan in 27 saacadood ama 48 saacadood ee soo socda ama 44 saacadood ee soo socda ay roobab duufaan wataa kusoo fool leeyihiin dhulka xeebaha ah ee Somaliland ku teesan min galbeedka ilaa bariga intee in la eg bay digniintaasi sahashay khasaarayaasha runtii digniintaasi way jirtay markii aanu ogaanay habeenkii 18 bishu ay soo gelisay baanu ogaanay runtii tii uu hay-addii u horreysay ku dhawaaqdayna waxay ahayd hay-adda UK Meteorology Office ayaa saadaasha hawada ee Ingiriiska ayaa tii u horreysay runtii soo saartay hay-adaha UN FAO iyo gurubada kalena runtii waxay ka qaateen reportska inta badan halkaasay ka qaateen markiiba markii aanu helay waxaan isku daynay inaanu digniintii koowaad runtii waxaan isku yeernay hay-adihii humanitarianka ee ka shaqeynaya Somaliland baro xafiiskayga isugu yeernay aroornimadkii subaxnimadkiiba oo aanu goobtaasoonu ku qabanay xogihiina aanu isku dhaafsanay wixii xog lahayay shir jiraadna runtii aanu ku qabanay oo aanu miidiyaha hadday telefishinada tahay iyo hadday idaacadaha tahay iyo hadday dhammaan media oo dhan social media haba hadday tahay aanu runtii ku sii daynay waxaanu uga dignay dhibaatada u weyni inay kusoo waajahan tahay saacadaha soo socda 8:47 saacadood ee soo socda inay dhulalka xeebaha dadku ay ka durkaan oo ay fatahaadi ka iman karto dhinaca badda dhulalka dooxiyada ah iyo dhulalka godan ee ay ama reer miyiga ama dadku ay degan yihiin inay ka fogaadaan oo ay ka durkaan gaadiileyda sidoo kale waanu uga dignay dadkii xeebta marayay in aanay biimaynin oonay bixin waqtiyadaas in aan la bixin kalluumaysatada sidoo kale oo xeebaha ku jirtay oo laashash badan ay ku jireen marka waxaanu amar ku siinay annagoo la xidhiidhnay barasaabadii iyo guddoomiyaashii degmooyinka meeyaradii iyo barasaabadii oon runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayo hawsha ballaadhan ee ay qabteen inay ka soo wada saareen wixii badda ku jiray ee lala xidhiidhi karayay si aanay ugu soo gaadhin runtii dabayshaasi iyo duufaantaasi aanay ugu soo gaadhin runtii waxaan odhan karaa digniintaasi wax weyn iyo baraarujin weyn oo muddana lagu celcelinayay idaacadihii telefishinaduba runtii miidiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya kaalin weyn ka qaato ummaddii oo dhammi gobol kasta telefoonnaanu markii dambe aanu isticmaalaynay oonu gobol kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta aanu kula hadlaynay si ay u diyaar garoobaan meelaha sii khatarta aanu lahayn ka baxa eriyada baneeya dadka ka joojiya kuwa ku jira cid kalena yaanay gelin dooyihiin iyo wixiina ama bahlaha laashashkiina ka fogeeya meelaha badda ee fogeeya si aanay u qaadin duufaantaasi aanay u qaadin marka runtii digniino qiimo leh ayaanu bixinay dadkuna waxaan isleeyahay khasaaruhu wuxuu noqon lahaa intan in aada iyo aada uga ballaadhan haddii aanay dadku digtoonin waayo iyagoo wada digtoon oo warkii uu wada gaadhay miyi iyo magaalaba
oo la dhex maray waxa kale iyaguna runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaya ka qayb qaatay ciidamadeena ama ciidanka qaranka ha noqdo booliiska ha noqdo ciidamada badda oo kaalin weyn runtii ka qaatay dhammaantood runtii waxay ahaayeen dadkii qasabka xataa meelaha qaar kaga saarayey dadka ee ma garanaysaa in xoog kaga saarayey ka baxa lahaa oo dadkii dhaga adeyg baad dee mushkiladeennu ay noqoto de adiga arkaya dooxa u barqadiyo iyo kaa berbere maarata da carburo de maalin walba dad bay qaadaan iyadoo digniintu jirto iyadoo daad socdo ayaanad ugu taakalaynu odhanaya isku maqiiqaya marka dadkeenu dhaga adeygaasina runtii waa ku jiraa laakiin waxaad moodaa inay aad uga faa'iidaysteen oo khasaaro uu intaa xoog uga bedan lahaa haddii aan digniintaasi runtii aanay waa tahay sida aynu la wada soconno xeebteennu waxay leedahay dherer aad u ballaaran oo ilaa 800 lagu qiyaaso min galbeedka ilaa bariga meelahee ugu daran oo khasaarayaasha aad carabka ku soo dhufatay ee dhimashada dadka ah iyo xoolaha leeday beeraha baaba'ay iyo wadooyinka iyo dhismayaasha kaloo iskuulada ugu horeeyaan jirahee iyo magaalooyinkee ugu badan runtii in degaamo badan bay runtii khasaaro ay aada ugu filiqsan yahay wayse sii kala dardaran yihiin imika dadka waxaa lagu qiyaasaa afrej ahaan xeebaheena ku nool oo si uun qofba si fudud iyo si at least ay xoolihiisii isaga kala goysay ama ay siyaabo kala duwan in ay u saameysay 600 iyo 96,000 dad ahba ku nool oo ay si dadban iyo si toosa runtii ay u saameysay marka deegaanada runtii ugu adkaa ee dhibaatadaasi ay xoog ugu dhufatay waxaa ka mid ahaa degmada Lukhaya, Gargaara, Baki, Bulaxaar, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, Xariirad, meelo fara badan oo runtii dhulka xeebaha ku taxana ayaa ay aad ugu dhufatay oo guryihii dumisay oo ay dad laysay oo ay xoolihii laysay oo ay haddii lahay bidikeedu beerihii baabisay oo khasaaraha ugu weyn runtii ay u geysatay waxaa ka mid a iyaduna Gebiley oo iyadana dhulka waqooyigeeda iyadana dhulka khasaaruhu runtii uu soo gaadhay ayay ka mid tahay Laasqoray baa iyadana ka mid a dhulka khasaaruhu uu soo gaadhay dhinaca bariga Calmadow meesha la yidhaahdo oo badhan iyo dhulka eriyadaasna iyadana khasaare runtii soo gaadhay waa tahay waxa jiray oo aynu la soconaa in adigu baad carabka ku dhufatay in dad 100 kuludhowi ay ku naf waayeen duufaantaasi dadkaasi markaa ma dhulka may ku nool yihiin galbeedka mise ilaa barigay dhimashadu galbeedkay dhimashadu waa degmada Lukhaya dhimashadu baanta iyo Baki Gargaara iyo Baki iyo eriyooyinka tuulooyinka kale ee ku meersan bay runtii dhimashooyinku ayaa inta badan ka dhacay iyo dhulka miyiga ee lama soo sheegin wax dhimasho ah oo dada oo dhinaca xeebaha bariga ka dhacay ama leeyashada xoolaha ee faraha badan ee sida metelan galbeedka oo kale way jiraan runtii dad wax ku nool ama ku dhaawacmay laakiin dhimasho runtii sidaas amaanaan laakiin xoolaha iyo beerahaba iyo dadkaba dhismayaashoodaba runtii dhinaca barigana qaybo ka mid a waysaan intii ay hawshaasi socotay ee aafadaasi dhacaysay waxa aad gasheen gurmad ballaaran oo cirka iyo dhulkaba leh waxaana inoo soo gurmaday saaxiibo Soomaaliland ay ku leedahay caalamka arrintaa hormuudka ayaad ka ahayd dadkii hormuudka habaad ka mid ahayd bal iyada sidii gurmad ku dhacay ka waran runtii xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici mar qura runtii hawshaas iyo madaxdii kale ee dowladda laamaheedii kala duwanaa dhammaantood runtii iyaga oo isku duuban ayay hawshaasi si wada jir ah runtii loo wada galay la tegay dhulkii aan la tegi karaynin markii iclaankii iyo hawshii ay dhacday dhulal fara badan oo waxay yimid aan laba geli karaynin dalabaad baa runtii markii horeysay la sameeyey anugu waxaan tegay dalka Imaaraadka Carabtaan tegay anoo amarka madaxweynaha runtii fulinaya waxaan la kulmay hay-adihii gurmadka ku shaqada lahaa oo hay-adda Al Khalifa Foundation madaxdeedii ugu sarreysay aan la kulmay waxaa kaloo la kulmay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo madaxdoodii oo dhammaystiran runtii aan la kulmay iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada dalka Imaaraadka Carabta aanu ka wada hadalnay runtii ribodadiina aan u gudbinay qoraaladii iyo sawiradii iyo khasaarayaashii dhacay iyo tirooyinka iyo inta ay saameyn leedahay markii hore talagalku wuxuu ahaa oo inaga ogolaadeen inay markab
inay soo diraan raashina laakiin waxaanu qiyaasnay markii dambe in muddada uu markabkaasi dhexda ku soo jirayo iyo duufaan kale oo iyana 26-ka bisha eeriyadan inoo dhexaysa iyana laga filayo inay 26-ka cumaan iyo inay dhanka ku dhufato ay imanayso taasi ay keeni doonto inuu raashinkaasi waxaasoo dhammi ay raagaan dabadna waxaan isla falanqaynay inay gurmadka ugu fiican tahay in diyaarado meelaha aan u tilmaanay in eeriyooyin dhan oo aan la geli karin oon gaadiidna soconaynin caawimana aan la gaadhsiin karin runtii ay jiraan isgaarsiintuna ay ka go-an tahay marka runtii waa ay aqbaleen markiiba way aqbaleen markii baaqii madaxweynuhuna uu soo dhacay dabeeto markiiba laba diyaaradood bay runtii oo helikobtara ayay noo soo diray waxaa ka horreysay runtii jamhuuriyadda jabuuti walaalaheena oo iyaduna helikobtartii u horreysay runtii inoo soo dirtay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuna ay ku mareen jiidihii khasaaraha u badan runtii ay ka dhaceen markaa waxaan ku heshiinay markaa in raashinka lasoo raraa uu waqti qaadanayo laga iibiyo magaalada oo markaaba si loo gudbin karo oo hawshaasi ay si dhaqsaa dadkii dee baahnaa ay u gaari karto markiibana runtii sidiiba u dhacday annagiina markiibana waanu soo baxnay wafdigii kalena waanu soo kaxaynay gruub ka soo horreeyeyna oo diyaaradihiina markii waxay bilaabeen inay suuqii laga iibiyo raashinkii oo rarniinkiiba maalintii u horreysay diyaaradu uba yimaadeenba runtii ay rarniinkii goobihii la dhigdhigo oo goobihii ugu daraa runtii gurmad deg dega waa markii u horreysay baan odhan karaa somalilan ee diyaarado helikobterisa loogu gurmado aafo ama dhibaato ka dhacda marka runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo mahad weyn ay leedahay runtii dowladda jabuuti in walaalaha nahay dowladda imaaraadka carabta oo runtii kaalin muuqata runtii ka qaatay ilaa madaxweynuhu uu soo arkay indhihiisa uu kusoo arkay dhulkii khasaaro qaybo ka mida runtii uu soo maray isagoo ka damqanaya dhibaatada runtii dadkii bulshadii reer soomaaliland runtii gaadhay gurmadadii u horreeyeyna runtii way dhaceen kuwii dambena runtii gudiyadii iyo howlihii oo dhammi runtii abaabulkoodii way socdaan waxaa barbar socday dhammaan hay-adihii oo dhan oo laysu wada keenay oo iyagana mid walba eeriya inay dawo gaadhsiisa oo xagga caafimaadka ka howlgasha tu gaadhsiisa in hu ama bustayaal ama weel ama waxay wax ku cunaan ama cunto ay iyaguna si aada iyo aada u weyn runtii ay meelo fara badan ay uga qayb galeen oo qoloba gruuba meel runtii loo qeybiyay hawshaasina si fiican ayay u dhacday iminkadan lafteedana waa inoo wada diyaar runtii in hay-adaha qaar badani ay cuntooyin iminka inoogu yaboheen oo ka mid tahay maanta ay iisoo sheegeen oo WFP oo kale 4,000 qoys bay iminka bilaabayaan inay raashinkoodii runtii ay bixiyaan qolo sacuudihii raashin ilaa 20,000 oo qoys gaadhaya oo gobollada oo dhan runtii aan gaadhsiin doono ayaa iyagana hawshoodii gacanta lagu hayaa runtii dadweynaha reer somalilandna sidii uu madaxweyne ku-xigeenka uu ku dhawaaqay oo guddida runtii noogu madaxaha sida uu ku dhawaaqay account baa la furay ee banka somalilan baa account laga furay shirkadaha kalena runtii waa laga furayaa account baa laga furayaa marka shacbiga reer somalilan wixii materialana ama raashina noqdo ama alaabana netford bay runtii hay-adeeda kusoo wareejin doonaan wixii lacag iyo soo diraya dibad iyo gudabaha jiraani waxa ay accountkaas ay kusoo shubi doonaan si dadkaasi aynu runtii ugu gurmano dadkeena walaalaha ee dhibaataysan qaar baan iminka kolkii aanu soo maray eenu goobihii tagnay dhibaatada ka dhacday runtii aada iyo aada wax laga sheekeyn karo maaha huma haystaan aqalladoodii yaraad way ka dumeen way baabi'een wixii ay cunto iyo kayd ama wuxuun haysteen way baabi'een xoolihii intii badnayd way ka dhimatay wadooyin iyo meel loo maro qaarkood xataa ilaa iminka ma jiraan oo biyihiiba iminka meelaha qaar kilomitr bay biyuhu weli daba jiifa iyo hadda kuwii badda maaha waa kuwii roobkii da-ay dhul abaar ahaa 5 sannadood baa iminka 3 maalmood iyadoo ay ka dambeysay ayay runtii daadku biyuhu ay daba jiifaan markaa runtii khasaare aada beeraha aada iyo aada bay runtii khasaare weyn ugu dhacay oo dadkeenu dad wax soo saar leba inta badan ay ahaayeen khasaare weyn markaa waxaanu qorsheynay guddi ahaan waxaa la qorsheeyey oo amar lagu siiyey hay-adihii dowladda ee kale in caafimaadku wixii khasaare dhacay uu assessment soo diyaariyo dhammaan si qiimeyn inuu soo sameeyo beeruhu inay soo sameeyaan wax halaali wixii beero khasaare uu ku dhacay xooluhu ay soo sameeyaan wax halaali wixii khasaare ku dhacay dhismayaashana wasaaradda howlaha guud iyaduna ay soo sameyso wax halaali wixii dhismayaal iyo dadka khasaare soo gaadhay dabadna aynu markaa aynu u rogno wixii qaranka iyo dowladdu ay wax ka qaban karto iyo wixii aynu cid ula qeyshanaynaba inaynu dadka wixii loo qaban karo runtii in loo qabto dad ka badan 600,000 baa ku nool xeebaha sidii aad cadku dhufatay
dhibaatooyinka aad carabka ku dhufatay ee faraha badan ee baaxadda lihina way jiraan, oo baahiyihii waxay nu kala qaybin karaa laba, oo midna waa mid iminka itaaba leh oo dadkii meel ay galaan iyo waxay cunaan iyo dawo iyo wixii lamid a, midna waata mustaqbalka sidii dadka xooluhu ka baxeen ee beerihii ka burbureen ee dhismayaashii ka burbureen wax loogu qaban lahaa. Hawshaa baaxaddaali maxaa idinka marka laga baxo qiimeynta la soo sameynayo maxaa idinka diyaara? Runtii waxaa looga diyaaraa in tadegdega ana raashimo iyo shelter ama wixii la heli karo inaanu annagu hay-ad ahaan runtii 950 kartoon baanu ayaa storeka runtii noogu jiray oo aanu ku darayna iminka qaybna aanu bixinay oo aanu gaadhsiinay dadka iminkana qaybahan dambe aanu bixinayno aanu ku qayb qaybin doona haddii ilaahay yidhaahdo oo kaydka aanu runtii aanu ku haynay. Waxaa nooga meel yaalla inaanu wixii raashin la heli karo laysku dubarido hal meel layskugu wada keeno stoodhadii iminka teendhooyinkii iyo hawshii waanu ku jirnaa dhismayaasheediiba maanta runtii dhammaanaya oo aan maanta gacanta ku haynaa inaanu stoodhadii qaarkoodan dhiso si loo helo meelo waaweyn, maadaama aanu hore u dalbannay in stoodho waaweyn oo aynu cuntada ku kaysano kolka ay dee dhibaata timaado loogu gudman karo ama abaari ha timaado ama disaster kale ama afa kaleba ha timaada. Marka runtii waa noo diyaar inaanu dhulalkii waanu wada diyaarsanay burco oo kale stoodhadii runtii meyerka iyo barasaabka waa nagala qayb galeen, waa lagu wareejiyay dhulkii laakiin weli dhismihii baan dhicin berbere sidaas leeg waa lagu wareejiyay Hargeysa stoodhadii iyo dhulkii oo dhan waa lagu xarun cusub waanu u samaynay hay-addu. Marka runtii waxaasoo dhammi waa wax barososka ku jiray dee muddo kooban baanu runtii joognay laakiin teendhooyin baanu iminka runtii sii dhisaynaa. Aanu doonayno inaanu dee wixii yimaadaba aanu ku kaydino oo markaaba la distribute gareeyo degdeg loo bixiyo meelaha ay baahidu ka jirto. Waana laba fayso, fayska labaadna waxa weeye in mustaqbalka dadka sidii wax loogu qaban lahaa midna waa emergency oo waxaa degdega ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama hooy ha noqoto shelter ha noqote intaas aanu horta dedejino oo aanu insha allahu kariim weygan si xoog leh si xawliya aanu u shaqayn doona haddii ilaahay yidhaahdo. Dee caalamka iyo dadweynaha shacbiga reer Soomaalilandna waa ugu baaqaynaa runtii inay kaalmo micno leh ama tijaarta ha noqoto ganacsatada ha noqoto qof kasto muwaadina iyo kuwa dibadaha joogaaba inay akoundada kii u heli karaa kii raashin heli karaana u raashinkii iyo shelter ama jiingado ama haddii ilaahay badkooda ku leeyahay teendhooyin ama boco ama weel wax allaaliya wixii runtii kaalmo in la heli karo inay kusoo hagaajiyaan baan runtii ka codsanaynaa oo ay keenaan annaguna aanu u diyaarnahay inaan kala wareegno markaabana sideedii aanu u gaadhsiino meel kasta oo runtii baahidu ay ka taagan. Waa tahay kaalmadan ka timi waddanka isku taga Imaaraadka Carabta oo ay ugu muhiimsan yihiin diyaaradahan wax lagu daadguraynayo ma sii joogayaan inta gurmadku socdo mise way inaga noqdeen? Me runtii saddex shay runtii nala shaqaynayeen shalay baa ugu dambeysay ilaa kowdiiyo barkii ayay hawshoodu runtii gurmado kale iyo howlo kale runtii lahaayeen. Facekii koowaad bay runtii inala fuliyeen oo si qurux badan ay nala fuliyeen oo reedi shalay toole kowdiiyo barkii markii madaxweynaha ay dhigeen way noqdeen. Laakiin iminka wixii runtii dee dhulal ay wadooyinku waa jiraan oo kadeedihii ama dhib badan day gaadiidku kala kulmay laakiin waxaanu isticmaali doonaa iminka wixii ka dambeeya. Dee biyihiina waa sii yaraanayaan oo dhulku waa kulaylo waa liqayaan inaanu gaadiid distribution kaga ama qaybinteeda waxaanu isticmaali doonaa haddii la helo gaadiidka dhulka. Waa tahay ma jirtaa saadaal kale oo dhinaca hawada ah oo hoosta ka xariiqaysa inay inagu soo fool leeyihiin roobab waaweyn oo gaar ahaan bariga oo qaarkood ay duufaan wadan karaan? Runtii sida aan ka warqabno waxaa la hadalhayaa oo ay qoladii Imaaraadku runtii itustay inay duufaan kale iyaduna ay jirto. Duufaantaas runtii waxaa la hadlayaa dhinaca Cumaan inay u badanayso, xagga Cumaan ay u badanayso bisha 26-keeda ayaa la filayaa maanta. Waa 26 soo ma 25 maanta 26 bisha ayay ii sheegay ilaa berito. Marka inay dhinaca bariga shishe wax ka soo gaadhaan baa suuragala, laakiin inagu kolleyba diyaar inaynu u ahaano haddiiba ay dee wax soo dhaafaan ama ay dhib kale ay timaado dadka dee waanu ku wacyigelinaynaa weli kol haddii duufaanba eeriyooyinkii uu ka jiro inay mar walba heegan ahaadaan oo ay meelaha biyomareennada iyo meelaha godan iyo baddaba runtii ay ka fogaadaan inta saacadaha howlahaasi ay dhan u kala dhacayaan. Taa lafteeda digniintaana waanu bixinno haddaynu isnidhaahno idinka idinma soo gaadhayo oo ay soobo baydho
تي خطر كلا أي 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 رقون سمركا ديار جرو وحمي إنما يليو هذون دعين حتى دبعتم ماله لكن وح مهمة أظن ديار هاي إنه هذا نمر كلا خسارة كوين دي وكوكي سمركا تانا لفتي ده إن إنه كد ديار جرو إنه أو إنه أما هالنقطة إن لاششكا بده قال يا مدو يح بده قال يا إني كت حد درع أنت تن صب لإن بالحلا تكبشة كنت لشيء إلى إنه وح نكبر هنا إنه ده إنه قبل بعدي أو إنه مر لبعض ولا إسكام ما بقى هذا كرنا إنه إلى هنا قد شوف شيء لهيد حالا بدم باله ادای مرکا اینو اگنو سوره دلگه سوقاده یا دلکی ای توفانه دو کلفته حالا هستی میت که دیبدیال حلقان رو باوقع اما دلکو قیینی هی و حاکن دلان کرا عضو رو یک قلود آفکره دتکه و یک بد بعدی کن قن کرا تا ایه دکل دیده قشه میده کوچه تا این سری لو آسی لحه اما لوگا بمبانی لحه نکته دیده کوی کنید من رو تو آرن مهمه و دعف ما در رضو حکمت ها فدان بعیسا و کل کویان بدن مر هوا بدن عید عان عف ما در رب بدن برندی اما داد کل فتو دیده و آن مر خورت تمر لعین و آباری ایسودی شوتی کل کوی علاس کاسین و کل حوالی داد با رنتی ده این حوالها بختی فرها بدن اترا و حالا یه عف ما در رب سوبینه اینه یه ولی من کردم مرکا و سرده عف ما در رنتی حوال بدن بیه دنو کوچرتا و کمی ده داد کی گرمت رنتی که قیب کلا تیم من بایستی و سیر که نوش هایی تیمم باي ايي اودرن ميلها قابها اودرن مركا انشالله كريم اين لغو برارو قابلا دا يو دكموي كنوا كلي ريجلين اينا اين لايسك آسو و حولها لايسك بمبانيو و هيدها دولي جاي يو عد كسو تشوك تو مامك قابل قبا رنتي اي كقيم قاتان اين انا عف ما در حولها سي انا اين وكين اين لايسك آسو و لايسك بمبانيو أنت أدلو هذا الحيي خسارة ياش هذا أي كم يتكاها وحكم يدها غير قويسة أو ككوبنا لح عرورة يو أبيه يهو يدي أو هالمر مصيبة داسي هلا شيء أو كل نفوي أو إن كسو هري لح عرورة يو أذكي يساتنا إسرائيل أنت حنون كله iyo do arin tooda me xanuun leedahay hadana tan xanuun gaar ah ay sii leedahay oo ilmaha yar ee kelidi ka badbaaday qoyska ka koobnaa 9 qof ee sideed u hoydeen ee arinta iyada ee wax gaar ah ma loogu tala galayo ee dhinaca xukuumadda ee iyo madaxweynaha Soomaaliland Musebihi Cabdi oo sheegay in ilmaha la soo qaado oo loo baahan yahay in dawladda lagu soo wareejiyo runtii in way jirtaa oo geerida fooshxun iyo deen madaha kale ee faraha badan ee dadkeenii runtii eeladaahay cod walba leh ku dhintay aad iyo aad baan runtii uga xunahay aad iyo aad baan uga tacsiinina qadar alaay runtii ayay ku timid waa ayan daro si gaarabay runtii ahayd qoyska de ka koobnaa 8 qof ee inanka yar runtii uu ka joogo runtii wax aad iyo aad uga murugoodo waa damaq iyo xanuun tilmaamaya dhibaatada meesha runtii ka dhacday baaxada iyo xoogga runtii ay lahayd marka madaxweynuhu runtii waa ballan qaaday waana la la qabanaya waxa laaliya wixii la kari karo in la kafaala qaado dawladdu kafaala qaado noloshiisa iyo hawshiisaba runtii madaxweynuhu waa ballan qaaday waa arintaas insha Allah kariib way dhamaanaysaa dadkeenu saadi waa hore carabka ugu dhufatay uma dhigannu la digniinaha iyo marka mustaqbalka laga hadlayo ka diyaar garowga afooyinka dhici karay abaaruhu kamid yihiin abaaray lagu soo noqnoqda roobabka iyo halisahooda iyo daadadka iyo ay kamid yihiin tuufaanadu ay kamid yihiin maxaad uga fursad ka faa'iideysanayaa fursadin maxaad ugu baaqi lahayd shacabka ina dhageysanaya ama dadka ina dhageysanaya kala duwan runtii arrinta ugu muhiimsan waxa weeye dhibaatadaasi saad sheegtay maxamedow ayay nagu soo noqnoqotaa waa mar inuu abaar ku jirnay inuu qaaqdahayno iyo mar daad baa ina qaaday aynu leenahay waa dhibaato jirta ee biyaheenni runtii baday ku biiraan haddii aynaan biyaha kayd aynaan samaysan oo aynaan calafkii xoolaheenna beeran oo waxaynu inagu cunno aynaan beeran dee ku dhargimayno gacan iyo waxaan soo iibsano dhibaatadaasina runtii inaga dhammaan mayso haddaynaan xoolaheenna daryeelin oo aynaan nolosheenu inta badan waxay ku xidhan tahay boqolkiiba lixdan in ka badan waxay ku xidhan tahay xoolaha nool
asadka weyn aynu haysano ama aynu dibad u dhoofinaana runtii waa xoolaha. Haddii maanta waxaad moodaa in xoolaheenni gabaabsi ay sii yihiin dhulkii xooluhu ku dhaqmi jireen bari iyo galbeedba, runtii dhulkii xooluhu ugu dhaqmi jireen inay aad iyo aad ay gabaabsi u yihiin, oo xoolihii sannadaha isxiga ee sannadba waxaa laga yaabaa dee faamiliyada qaarkood ku neef 500 neef 400 neef dhinaca barig oo kale inay faamiliyadu lahaayeenoo wax yare iminka ay ka sii hadheen, oo haddana ay markiiba tii labaadna ay ku timid, tii afraadna ay ku timid, dee intii yaraydna ay sii qaado. Marka waa dhibaato runtii, xoolaheennii gabaabsi fara badan baa runtii haysta. Haddiise ilaahay dee khayrna way lahaydo dhul badan oo roob helay oo bilaa roob ahaayo nimco ku dacdayna oo dhabaari ka jirtay oo ilaahay dee ku bixiyeyna way jirta dhulkan xeebta oo kale, dee 4 sannadood roob ba mu arag. Ha ku badnaado dad hadlayo dhibaato, haddana waxaa laga yaabaa inuu dee wax soo saaro ama xoolaha intii wixii noolaada, haddii wax noolaadaan wixii inuu waxu taro barigaasoo kale inuu dee waxu taro meelo badan oo ka fog, keliya muu gaadhin in xeebta oo qura may ahayde iyo dhulka xeebta ku xiga ilaa iyo dhulka buuraleyda ee ka hooseeya intaba roobkani runtii wuu meesheeyey, meelo badan buu dee xoog uga da-ay. Qeyraxad ha ahaado oo dee roob caadi ayaanu ahaane. Marka runtii waxaanu u baahannahay iskutashi guud oo qaran inaynu yeelano, inaynu wax soo saarkeenna xoojino. Imika wasaaradda beeruhu runtii hawl badan oo dhinaca beeraha wasiirku aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa, dadaal badan buu runtii ku jiraa. Annaga laftayadu waanu tashanno, waxaanu dhawardee maadaama kayd laydin yidhi war waxuun horta bal waxaan dadku idin siiya un maahay miya wax la soo baxdaan. taasaanu ku tashanay, waxaan weydiistay hay-ad baan weydiistay inay ii qoddo saacado 1500 saacadood baan runtii ayaan helay. wasaaraddii beerahaanu maroon weydiistay wasiirkii baan wada tagnay, dhulkii baa laygu wareejiyey. haddii ilaahay badakeeda ku leeyahay, imikay qodniinkii baritoole dhul beeraho dhul jaale wajaale hay-addu yarato leedahay oo ay iyadu dee beerto qardadii baan markaa cagaf tii banayntii baan beri toola haddii ilaahay yiraahdo ayaanu bilaabaynaa. cagafyadii oo dhammina runtii way dul joogaan. marka runtii waxaan doonaa inaanu kaydka u horeeyaba makiinad hadhuudhna intaanu dhigno badhna suuji oonu uga dhigno daqiiq badhna aanu hadhuudh aynu ugu darro raashimada kale ee dee caawimooyinka si aynu dee waxula soo bixi karno. sidoo kale waxaan la wareegi doonaa dhammaan waxa ay beerto wasaaradda beeraha oo dhan kaydkanay runtii ayay kusoo dhici doonaan. marka innaga lafteenu dee inaynu isku tashano in haddaynu xoojino oo masalan wajaale haddaynu dhammaystirno in aynu banankii iyo dhulalkii kale ee bariga oo dhul faa'iido weyn uu ku jirta ay tahay inay xukuumaddu dad kana taageerto oo ay runtii dee maanta waa la siiyey ilaa 270,000 lacag ka badan bay dowladdu ku bixisay ama qaranku ku bixiyey in saacado loo qodo beeraha oo gobol walba qeyb baa runtii la siiyey. marka wax soo saarkaas waa wax inoo soo wada noqonaya. hal qodob baan doonayaa inaan ka faa'iidaysto oo doonaya si loo dhiirigeliyo beeralayda. kolka ay beeruhu soo go'aan baa la yidhaahdaa ama qamadi baa timid ama qiimihii baa jabay oo qofkii ma dhiiranayo ama saacadihii uu ku qoday lacagteediiba ma soo saarisay maxaan ku fala oo sanadka dambe inay niyad jab badan uu dadka ku dhaco. marka tiina waanu ka taxadaraynaa hay-adihii waxaanu amar ku siinay, qoraal aanu ku siinay in inta raashinkeennaasi uu ku filan yahay aan dibad laga keenin oo hadhuudhada iyo galleyda iyo wixii aynu soo saarnay midhaaba runtii ay ka iibsadaan beeralayda, dabeedna wixii ay gaadhi weydo ay ka keenaan markaa dibadda aanay ku filnayn. waxaa laga yaabaa inaan ku wada filaan nolosheena aanay ku wada filnayn. marka runtii tiina waa ku guuleysanay, hay-adihiina runtii diyaar waxa weeye sanadkan haddii ilaahay qadaro inay ka iibsadaan beeralaydii aynu ku dhiirigelino anaguna storieska insha allahu kariim intaa sanadka hore inaanu storieskaasi waxaas ay noo dhammaadaan, dabeedna aynu beeralaydii iyo wixii oo dhan qofkii kolku wax beerto xoolihiisiina calafkiisii uu haystaa. marka haddaad leedahay masalan 20 halaad ama 10 halaad beertaada haddii aad isu habayso calafkeedana ka warwari maysid haddaad geedkaa ku xidho oonu bartaa dhaafin. marka guuritaankan iyo socodkan faraha badan leh in laga guuro oo qaab agrobastrolis baa la yidhaahdaa, waxa weeye xoolo dhaqata beeraley isku dhafan oo qofka noloshiisi neefkiina uu iibsan karo, noofkiina manaafacsan karo, caanihiisi hilibkiisa ka cuni karo, xaggana beerta uu hadhuurkiisi iyo khudrad haddii ay tahay iyo nooc ay tahayba runtii uu soo saar way iskabaysaa labadii calaantii iyo wixii inuu xoolihii soo saari karo. marka runtii inaynu xoogga saarno biyo inaynu qabsanno oo biyahaynu dhaafaya dad bay qaadeenu la leeyahay, dee waxa weeye dalalka qaar sida Tunisia oo kale
sanadkiiba inay hal roob helaan baa laga yaaba. Haddana dalku waa green baa laydhaha, dhibic dhulka uga dhacdaa ma jirto, bariba ma dhaaftay, gebigeeda ba way qabtaan. Markaa runtii inaynu xoogga saarno biyaha hoosta ku jira ee boroliska riiga go-ay qodaan, iyo kuwa dhaamiska, iyo kuwa faamili ahaan oo aad qarbad samaysan karto, bacahaad samaysan karto, oo aad in kugu filan qof waliba haddii ay iskaashadaan dadku uni sugin un kaalmo oo keliya, runtii wax badan bay ayay qabsan karaan, khudrad bay beeran karaan, waxay soo saar, waxaa laga beeri karaa dhulka aan ahayn biyaha lahayn ayaad khudrad ka beeri kartaa. Dhulkeennuna waa dhul fertilizer cayriin oo macaadintii ay u baahnayd wax kasta ay ku baxayeen runtii leh. Marka haddii Ilaahay raxmadda uu inoo shubo, inaguna kaydkaa family iyo degmo iyo tuulo iyo gobol iyo qaran aynu u gudubno, goobaha kalena runtii dowladduna ay qodato oo ay wax soo saar ay yeelato, cuntadeennana aynu dhiirigelino, oo kolkaynu soo saarno haddaynu dhaa waa garowe ma cunno iyo waa galeeye ma cunno, timicna ma yeelanayo waxeeni. Nolosheenna noocyaad unbaynu u baahannahay, kuugu wanaagsan unbaynu u baahanno, kala duduwdo oon hal shay uuna kugu soo noqonay aynu ashyaa kala duduwan dee inoo farsamaysa. Marka waxaa laga sameeyaa cuntadana adduunku badde waa intan. Waa tahay kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Sheikh oo ah gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka. Aad buu mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay Maxamed.